Bada saabka gobolka awdal ayaa isor taagay bandhig buug oo lagu soo bandhigayay magaalada Buurmey ee xarunta gobolka awdal. Bandhigga buugani ayaa waxa uu ku saabsanaa dhibanayaasha aan isdhiibin. Dhalinyaradani ayaa waxa ay ii sheegeen ilaa haatan inaanay garanaynin sababta bada saabka gobolka awdal uu isku hortaagay qabashada amaba soo bandhigidda buugani oo ka hor magaalada Buurmey lagu qabtay magaalooyinka Burco, Gebiley iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka mid ah Soomaaliland. Iyagoo haddaba arrintani ka hadlaya ayaa waxa uu qisooyin ku jiraan oo lagu dhiirigelinayo akhriskii qoraalka. Saaka waxay farin nooga timid bada saabka gobolka awdal oo sheegay inuu kansalay joojiyeyna bandhigga buugaasi. Waatay Cabdiraxmaan, waxaa tahay gudoomiyaha ururka sayo ee waday barnaamijkani buuggani ku saabsan. Waxyaabaha ugu weyn ee markii ay idiin sheegayeen in barnaamijkani ay kansalayaan ay nila wadaageen maamulka gobolka muxuu ahaa? Maamulka gobolku xoogtu nala wadaagay waxay ahayd inaan barnaamijkan la ogolayn gobolka meelna aan ku qaban karin. Dhammaan hudhoolada dhan inay waraaqad geeyeen oo aan la qaban karin, taas ayay noo sheegeen maamulka gobolka. Buugga markaad u dhaadhacdaan waxyaabaha uu ka hadlayo ma wax siyaasad ku saabsan ba? Buugga qormo ama hadal siyaasadi kuma jiro. Buuggu waa qisooyin dad dhibaato ku dhex nool haddana ku guuleystay noloshoodii shaqo maalmeed, noloshoodii riyo rumeeyey, iyagoo jididiira leh dhibaatona ku dhex noolaa kana rumeeyey. Buuggu wax siyaasada oo ku shaqo leeyahay ma jirto. Bandhigyada buugaagteed hore usoo qabateen kana waxaan filayaa wuxuu ka mid yahay buugaagtii hore ee Buurmey ku soo bandhigayseen. Ma wax fasaxa ayaad maamulka gobolka ka qaadan jirteenoo waxba isbedelay mise awalba waad qaban jirteen idinkoo cidbaba weydiisa? Waxaan hore soo qabanay kumanyaal bandhig oo ah buugaag aan soo bandhigayno, kuwa akhriska ugu dhiirganaya, kuwa cusubba. Ma jirin wax aan codsi ka soo qaadanay maamulka gobolka ama aan ka amar qaadan jirnay inaan qaban karin. In kale badanaa waan qabsan jirnay, mana jirto wax codsi cid soo qaadan jirnay. Keliya dhaqaalaha iyo waxaan isticmaalin jirnay inuu hoolkaasi maalinta aan cid ku qabsayn baan eegi jirnay. Waxa maran soo qaadan jirnay ma jirto. Si ugu weyn maamulka aan ka tabanna maanta waxa weeye annaka oo isticmaalay jeebkaygii, annaka oo isticmaalay intaan annaku waxaygii wax ka jarnay aan isticmaalay, rabnana inaan dadkaygii dalka jeclaysiino ku dhiirigelino akhriskii qoraalkii in uu intuu shaqooyinkiisa maalmeed ka soo cararo annaka lacagtii naga khasaarto bandhigaygii diido. Taasaan ka tabanana waxaa bandhigayaga ku mashquuliyey ee hawlihiisa maalmeed uu qabsan waayey ka faracadkaayagana. Taas aa dhibaataan ka tabanno aan naga khasaaray annaka maalkii aan ku kareysanay iyo sidoo kale dadaalkii juhdigii waqtigaan geliyey. Waxaa nasiib daraa in maanta bada saafku uu ku kaco joojinta buugga bandhigga oo lagu qabanayay magaalada Buurmey oo uu ku qabanayay ururkeega sayo oon ku hawlanayn in muddo ahba. Waxaa halkaa nooga muuqata gudoomiyuhu inuu ku fashilmay howlihiisii nolol maalmeedkii oo uu qabanayay gobolka, kaasoo loosoo igmaday inuu ka shaqeeyo danaha bulshada iyo danaha gobolka. Marka waxaan leeyahay gudoomiye, waxaad ku fashilantay oo aadaad ugu fashilantay howlahaagiiad qabanaysay. Marka maaha gudoomiye inaad ka hadasho amba inaad joojiso bandhig aan ku saabsanayn wax siyaasada, kaasoo haba yaraatay wax siyaasada aan la xiriirin ama wax liddi ku ah Soomaaliland amba magaceega ama siyaasadeeda ama horumarkeega waxaasoo dhan amba dhalinteeda liddi ku ah. Waxaan ka warqabnaa amba waxaan caddaynaa in lagu qabtay gobollada Soomaaliland sida magaalada Ceergaabo, magaalada Burco, magaalada Gebeli ay tahay magaaladii afraad ee lagu qabtay, hayna noo qorshaysnayd in lagu qabto magaalada madaxda Hargeysa. Hawsha iyadaa sida ugu dhaqsaha badan la sida ugu dhaqsaha badan haddii wax looga qaban waayo, annaguna waxaan ku kacaynaa hadda wixii nala gudboon. Uga amar qaadan mayno bada saafka, uga amar qaadan mayno cid kale. Marka anagoo danihii bulshada dhalinyartii gobolka ah ururkii sayo ah tahay dhalinyarada ururka soo qaban qaabinayay buugani, ma isla qof ka mid ah dhalinyartiina ururka ayaa buugani qoray xaguudin ka soo galay markii hore? Bismillah, way mahadsan yihiin baa saxaafaddu. Buuggan waxaa qortay gabar ka timiday magaalada Muqdisho oo waxa weeyaan buuggan wuxuu ka hadlayaa dad waxa weeyaan dhibanayaala oo aanan nolosha ka rajo dhigin islamarkaana guulka gaadhay ayuu buugga ka hadlayaa. Laakiin waxa weeyaan annagu siiba badanaa dhammaanba gobollada Soomaaliland iyo gobollada kaleba dhalinyarada way nooga yimaadaan. Waxa weeyaan waanu qabanaa ee uu ku kansalay wax aanan macquul ahayn, islamarkaana looga fadhiyo wixii uu ku kansalay iyo ujeeddadii uu kansalayba. Waxa weeyaan waa arrin aada u foolxun.
وأرين وحويان عد كستو أو دمير لي كدي دي كرتو وحنا أشيجنا وحي هالك كده شيء إنه كم سوديا برساو دبنايا شان ستيفن وحنا ونه هلا هيجي شقاي كوساب سنة بندقاس أو نعلها عوا أن تجنو أنا قو ساكا جودن هلا هيجي مرتقات كا أو دمايني مرتدي عن برشدة وبندق لهين دت كي شعب كم بندق لهين عن دمايني أن كوجو دتشنا هلا هي دت كم سولين تي إنه سو مرتقات إني بروح نوي يري حوجي هقبل كا سقو ور أما دمبال نقو ودا قدومي هقبل كا كاسو كوشيغ إن برنامج كان عن ونو إن إفتيشني دي سو ونو إن على عيدا أمرينو إن مسؤولين وطلبنا إن لتشوتي جبي سبا حاجة واحد كم مقضى إفتيشني دي أون ما تقيبين إن لما توت وكو أحس لو يلا أنا جا هولا هيك كوشيرنا ليري برنامج كا وكنسل صدق حوجي نقصو جارسي فرنتنا وصو دي بقدومي هكسر يا قبلكو عبد الله تلفزيون كعالمي جاي هريال مجال دبورة ما